بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. reer Djibouti dhammaan meel walba joogtiin waan wada salaamayaa sheekh compatriot. salaan kadibna arrintan mar walba nimanka mafiyaaga ee qabiil quraata ee dal manipuleeyey daanu ma arkayo qaran waa qabiil quraata wadankii waxa wada maamula oo isku maartay arrinta ziyaad baran oo ka darnaatay ilaa una xariiste marka waxa weeyaan reer Djibouti iyo dhageysta yar iyo weyn nimankan RBB-da ee isku sheegaya ee wada qabiil quraata anu ma arkin RBB ni qabiil quraata ahayn ma moodin laakiin maanta waan arkaynaa waxaa ka sii daran Ismaïl Omar Guelleh iyo wax mudane Hassan Omar. Chaque fois il utilise des drones pour dire on se bat avec jabhad amba jabhad ba xaga ka dhaqaaqday marka jabhadan dhaqaaqaysa ee mar walba drone la qaadanayo ee dadka lagu dilayo civilka c'est la deuxième fois. Ils font un prétexte, il y a des fraudes là-bas, mais pourtant on bombarde, on tue des civils, des enfants et des femmes et tout ça. Moi je vais éclaircir un peu ici. Ces gens qui sont le même tribu qui manipulent le pays de la République de Djibouti. Medbani Shaga, Ismaïl Omar Guelleh Degesho, Hassan Omar Adouna Degesho. C'est la deuxième fois que vous m'arrêtez bombarder le peuple m'arrêtez Afar avec vous faites des prétextes, disons, il y a des jabhat là-bas, des mouvements de fruit. Ok. Tu peux faire la guerre avec eux, ça c'est la guerre entre vous. Lakin chaque fois, il faut qu'on se demande pourquoi chaque fois vous attaquez de peuple Afar. Ça c'est pour terroriser le peuple du Nord avec le drone. Ok. dromku aad haysatiin aad ummadda ku baabiinaysiin ka joogsadan leeyahay mid baan nii sheegaya waxaa jira FPV drone la dhahdaa jira waxaa ku bilaabay dagaalka ruushka waxaa ku bilaabay unjeeda Ukraine baa ku bilowday Ukraine baa askarta ku durkisay raashaangii ruushkii diginta Yurub oo dhan baa daba socotaa bien fait oo arrintan waa arrin jadiida weligeed lama arkina waa run FPV waa droma yaryara intaa la leeg FPV dromadii maxaa dhacay ruushku inuu haddeed isna isticmaalo laakiin ruushku muxuu sameeyey tactic buu ku biiriyey oo adduunku ku biiriyey oo très maaragtay cajiib u kaga dhigay ilaa uu bilaabay askarta mar walba inuu ku laayo ilaa uu magaalo badan oo Ukraine laga qabsaday markii dambe ee Ukraine ay yaabtay laga badi iyo Soomaalidu tirada. Ils ont perdu beaucoup de terrain, les soldats ukrainiens, parce que la Russie elle a utilisé aussi FPV drone. FPV drone waa drone yaro bomb lagu xiro waana raqiis marketka waxa lagu siiyaa $150. China huna wuxuu siiyaa $45 tiyo waliba beterigiisu saacad iyo badh uu ku haynayo kuwan saacadoodu waxa ku haynaysaa 45 minutes 47 minutes 48 minutes bay ku haynayaan laakiin isagu saacad iyo wuxuu sameeyay badh 1h30 FPV drone marka Hassan Omar iyo Ismaïl Omar Guelleh adoo dariiqa socda FPV drone ka lagu isticmaali karaa boorka meesha gaasku yaallo iyo meesha konteynaradu yaalaan waa lagu isticmaali karaa waa khasaaro weyn meelahan ongaarada aad dhigateen dromka iyo hubabka ugu waaweyn aad leedihiin waan isku daafacaynaa FPV drone waa la soo gelin karaa FPV drone-ka waxaa laga manipuleyn karaa adoo jooga meeshaad doonaysid baad joogi karsa ka manipuleyn kartaa bahal yara waxaa jirta internet oo antenna Djibouti on baa la dhigi tous les maratay chaque 5 km
xabad baa lagu tuuraya waxay ku shaqaysaa panel solar bay ku shaqaysaa uma baahno battery waa dhigaysaa 5 kilometer waa dhigi ilaa Djibouti caasimadiisa inta rabbi laagta waa dhigaysaa marka ilaa caasimada Djibouti laba xabadood saddex xabadood la dhigo maxaa imanaya qofkan wuxuu haystaa telecommande universal u haystaa xabad walba waxaa la sameynay boomkeeda lagu xidhay meelaha baa la iska dhigdhigi ilaa magaalada agtiisa balbal dhulka agtiisa la dhigan marka loo baahnaado isagoo Ethiopia iska jooga ilaa antenadan baa maaragtay siinaya il peut manipuler de là-bas pour attaquer meesha droomadiinu yaalaan meesha hubabkiina yaalaan meesha inigu joogtiin biirooyaashanu ku jirtiin inigoo dariiqa socda meesha gaaska uu yaallo boorka ay gaaska imika abiya tusisay meeshan konteenaradu ay ka soo galaan boorarkan oo dhan waxaa lagu ataakeena cotton xabadood hadaa liibsado oo Djibouti la geliyo cottonka degaagu geysan doono kama soo kici kartiin haddaad ka joogsan weydiin marka labaad oo mar saddexaad oo dad ku dishiin dee annaga waxaan leenahay war FPV drone isticmaala sida loo isticmaalo sida loo samaysto sida wixii loo sameeyna là je peux vous donner le acte d'utiliser ça war meel walbo oo gaaska ee maanta ku faanay Ismaaciil economigooga waayani geliya war boorka geliya war meelahan askartu joogto ee hubka ku faanayaan geliya laba duramaday ku soo gasho baabi'eeda waxa xagga qaraxa ka dhaca khasaaradeeda nigaas kale dabaq ina duramada meeshii joogaan la ataakiyo dabaq saddexna lagu ataakiyo afarna galaan waa ina duramada la qarxiyo waa ina meesha gaaska boorka la qarxiyo waa ina la qarxiyo meesha kale maaragtay konteenarada ay ka soo galayaan amba baalada konteenarada qaadayan la qarxiyo la Ismaaciil Umar Geeleyo Hassan Umar vous comprendrez la vérité là vous ne comprenez là vous croyez vous manipulez l'argent du pays alors que le peuple et le pays a appauvri et vous manipulez Maratay, le drone et tout ça, et les soldats de notre pays, vous croyez que vous êtes le plus fort. Non. Le plus fort, ça ne sert à rien. Le plus malin, ça sert que de quelque chose. Marca FPV Dromco, FPV Dromco, tu peux manipuler avec un télécommande. Et là, dégâts ici, ça sera grave. صدنا حبض FPV ده بقول حبض حتى ولو يمين كلا رقاص مش جوجان بالو جين كلا واشينو لقد البضو لكن هدوت كونسيكونس كيسة وكعبادي دونتين مركب ماشا غاس كلا جليو اي بترول كان اميك ابي توسيسين ماشا دونو نقطه بور والبا ميل والبا دقدقاق دعاكيلسين مركب FPV دروم لجليو ان حرياشان مارت رقن ku faanisiin la geliyo xiradan loo afka loo geliyo maalintaas waxaad oran doontiin arintan ma sidan bay ku dambeysay awoodu ma sidan bay ku dambeysay war mar dambe Hassan Omar si tu commences à tuer des innocents des affaires dans le nord Hassan Omar nous on dit il faut utiliser FPV drone et c'est facile on peut leur donner les données et là même ton bureau aussi il peut vu FPV do wa ko soo gal Hassan Omar tu as dit, c'est moi qui ai tué, qui m'a arrêté de me faire quelque chose. Et puis, de drone, et là, on saura qu'est-ce que tu vas payer. Ismaïl Umar Gello, Anna Darita Kanouid, Jabhadu, Sidio Haramaha, Jabhad, Waina Duni la Sio, information la Sio, la Lashaqay, Anogam Kalama, Anu Lama Shaqayo, وما نبهني ذلك يا جماعة الربع أنو سن نظيفة ناس جتكتد أو الشعب كهذا الكوجا مقشد أو دباجة قادتي وحول بور نجتك ما كن روادي دي لكن جبهة إسماعيل مرجل عدد دونشيد أسكر تما حتى باب الرأي توصل دي بالنار كتجدي FPV درام باكو فلان وأكو سينا سلا أسكر تلا قال FPV درام la guerre de drone c'est pas facile هذا عرري يوروب des millions et des millions et des milliards إكرام مركي كو خسارة الشيء marko drum dhigaha laga qaaday Ukrainiyaagi Yurub dib bay iska noqotay khasaaro weyn wax kale kuma jirno soldaa way isdhiibayaan sabab isku dhiibin drumkuna way galaysaa
Les drones ne pardonnent pas. Ils tuent en silence. waa droomo yaryar FPV drone baa la dhahdaa raggan manipulanaya biroogaga lagu gelin xitaa. Des tas de Russes sont tués sur cette route tous les jours. On l'a d'ailleurs baptisée la route de la mort. Quand ils l'empruntent, on les tue. On estime qu'aujourd'hui, plusieurs dizaines d'unités de drones sont déployées en Ukraine et des dizaines de milliers de combattants mobilisés. L'une de ces unités s'appelle Yasny Ochi, en français, les yeux clairs. Grâce à leur grande créativité et à des charges explosives qu'ils fabriquent eux-mêmes, les soldats ukrainiens de cette unité infligent des pertes considérables à l'armée russe. Mais qui sont ces hommes ? si fiican u daawo. On recrute des gens qui nous ressemblent et dont on pense qu'ils pourront être utiles à l'unité. Actuellement, très peu de gens dans notre société ont la motivation nécessaire pour s'engager dans l'armée. Heureusement, dans notre unité, il n'y a pratiquement rien de la rigueur militaire traditionnelle. L'équipe s'entend bien et l'ambiance est décontractée. Il n'empêche que Yasny Ochi est une unité militaire. Taxes was so taxing. waa askarta Ukrainiyaga iyo Ruushka si iska siinaaneen. Il demande waa askari iga daabi kaga siinayaan. Their positions after days of intense fighting. Ukrainian drones appeared overhead with precise timing. Infantry units were pushed out of cover, while armored vehicles advancing to provide support suddenly found themselves tracked from above. Within minutes, movement slowed, formations broke apart, and the momentum of the advance collapsed before it fully began. These attacks reveal a clear shift in how the battlefield now works. FPV drones are not acting as simple harassment tools or secondary weapons. They are operating as an active strike layer that pressures soldiers, vehicles, and command flow at the same time. When infantry cannot stay hidden and armored support cannot move safely, the entire defensive structure starts to crack. This raises a critical question for the next phase of the war. If both foot soldiers and tanks are exposed under constant drone surveillance, how many options remain for Russia to sustain pressure and hold ground in a battlefield that is now controlled from the low sky above? FPV drone strikes against Russian infantry trenches are shaping this fight from the first minutes, because the pressure is constant and it targets the places where soldiers are forced to stay. Ukrainian FPV teams are focusing on trench lines, shallow shelters, and temporary fighting positions in a contested sector of East. waxa weeyaan haddaan mar dambe dee civil aad dishiin dee waxay noqonaysaa arrintu haddeed inaa civilka la protégeeyo. Arrinteed waxay noqoni si vous essayez de tuer encore en nord des civils, c'est-à-dire il faut nous protégeons le civil de nord. Je m'en fous ce que vous avez Jabhat et Yofrout, je sais pas. Mais nous essayons de protéger les civils qui sont au nord. marka ina FPV da la isticmaalo dowladdu kuwan qoladan dowladda isku sheegaysa ee dowladdu ee mafiyaaga ina meesha iyagu ku jiraan iyo meesha hubkooga dhigtaan iyo meesha dhaqaale ay ka helayaan iyo meesha alaabta dadka ku attackeynayaan ee taalo ina FPV drone lagu attackeeyo oo lagu baabiyo muqaddis bay noqon mar dambe civil hataa noorka lagu dilo anu taasaan aaminsanahay marka je leur dis aussi jabhadda
il faut utiliser, s'il y aura des morts encore des civils dans le nord, il faut commander ces drones et utiliser contre ce régime de mafia qui se dit ce sont des États. Les mêmes tribus, les mêmes mafias, les mêmes conneries, les mêmes scénarios. Donc moi je demande surtout, s'il y a des djihad dans le nord, si vous voyez des civils morts comme ça, il faut utiliser, il faut protéger les civils. Eux, ils s'en foutent de civils, ils veulent seulement partager les richesses du pays et voler le pays et tuer ceux qui parlent et disent la vérité. Donc moi, je demande de protéger le civil du Nord. Avec tous les moyens, je vais dire, pardonnez-moi. Et là, FPV, drone, c'est facile à manipuler, c'est facile aussi d'attaquer. Seulement, tous les 10 mètres là-dedans, sur l'arbre là-dedans. Et puis, c'est là, drama loo keeni lahaa ama dad lacag la siiyo dadkana kulli gaajo ku disheen kota kuma ku siinaya 40 xabadood meesha xagga idhiga daa la dhigo dadku way dhigayaan adoo xadka Ethiopia jooga Eritrea jooga meesha doonti joogta ka manipulen kartaa télécommande universelle ma u baahan yihiin ilaa hadhow tolo wixii Djibouti ka dhaca a odhanina sidan maynoo dambeysay nimankaas haysiin c'est votre problème lakin on veut pas que civil mar dambe inuu dhinto dumar iyo caruur iyo dad baadiye jooga mar walba drum lala dhacayo ça c'est de terroriser le peuple afar c'est de terroriser le peuple de nord ama dadka kale xagga ku noolba khayr baan ii rajeynayaa assalaamu calaykum